Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video kale iyo anagoo ku xalin doonaa dhibaatooyinka mararka qaar ku qabsan kara. Waxaan rabaa inaan login gareeyo my PHP admin serverkan isticmaalayana uu yahay MySQL. Waxaan rabaa inaan database aan abuurto marka haddii aan login iraahdo cilad buu iisoo saari doonaa. Marka si aan ciladaas ula aragno iyo si loo xalin karo kusoo dhawaada mar kale. Okay, waxaan rabaa marka inaan login gareeyo sida caadiga ah waxaan naqaanaa markii aan login sameynayno meel walba in la isticmaalo username iyo password. Haddaba haddii aan labada haysan login ma dhigi kartid. Sida caadiga ah marka la joogo waxyaabaha wax lagu practice gareeyo badanaa waxaa loo sameeyaa default username iyo password. Haddii aan wada ogtihiin ama taqaanaanba waxaa jira markii loginka la galay PHP admin markii la galayo kaliya waxa laga baahan yahay username kaas oo ah root. Marka root gelisid login baa hor ka dhacaysa wax password kuma weydiin doono. Marka hadda login oo cilad soo tuuri doona ciladaas aan isla aragno. Wuxuu ku leeyahay login without password is forbidden by configuration. Egg buu ku leeyahay no password option ka ah egg. Marka dib baan ugu laaban doonaa configuration-ka kadibna waan soo sixi doonaa kadibna waan soo laaban doonaa. Marka halkee see wax xalin karaa halkeesan ka helayaa marka faylka shaqada ay qabanaya. Okay, dib u laabanayna waxaan aadaynaa file manager-keena ama file explorer-ka computer-kaaga. Haddii aad isticmaalayso Samba ama haddii aad isticmaalayso WAM waxaan jeclahay waa isku mid. Laakiin hadda waxaan isticmaalayaa Laragon wuxuu yaalaa sida kadibna waa sii tagayaa waxaan ku dhufanayaa faylka etc waxaan ku soo dhufanayaa faylka folderka abis kadib waxaan u tagayaa database-ka PHP admin waa meesha serverka igu jiro weeyo aan database-ka maaragtay aan ka maamulan doono folderkii hayo weeye. Marka folderkan markii la joogo Laragon-ka waa la keenaa si manual loo keenaa laakiin asaga wuxuu wataa mid u gaar u wataa. Marka midkaan ma isticmaalayaa haddaba aan waxa weeye asaga ran gareyno gudaha u gal faylka kadibna hoos u bax halkan waxaa ka aragtaa config.inc.php kadibna right click waan dhahaynaa open with baan leenahay with Visual Studio Code kadibna markuu noo soo kiciyo halkan waxaan ku haysanaa faylkan yarka haddaad hoos socoto waxaas dhan comment waa saaran hoos soo waco meeshan ku qoran tahay comment-gan authentication type hoos u soo soco meeshan ku qoran tahay AllowNoPassword true ay ku qoran tahay meeshana comment ka qaadi doona sida uu noo sheegayba uu leeyahay waxa degta comment-gaas soo eeg buu leeyahay asaga cilada ka jidhaya. Marka meesha cilada ka jidha waa tana halkan comment waa saaran marka comment-gaan ka qaadaynaa marka comment-gaan ka qaadaynaa ama haddii kale waxaad sameynaysaa control+/forward baad isticmaalaysaa. Marka save garanaysaa marka ani automatic save yahay haddii aad isticmaalayso Visual Studio Code auto save way. Marka hadda notepad isticmaalaysana waa open pad yani waa siisa maaragtay save baa dhahaysaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad ku soo kiciso notepad-ka choose another app baan leeyahay kadib waxaan sameynaynaa notepad baan halkaa ka baaraynaa kadibna just once baan leenahay kadib wuxuu aadi doonaa notepad-ku noo soo kicin doonaa waa isla faylkii weeye kaliya waxaan tusayaa macnaha in notepad-kana uu kugu soo kacayo maybe waxa laga yaabaa dadka qaar inaad ku wareeraan isla faylkii waa kana AllowNoPassword true ku qoran marka serverka wuxuu sheegaynaa inuu maaragtay haddii uusan password lahayn true ka dhigo systemka hore noo sii wad. Okay, haddii aad maaragtay wax ka badsid save baa leedahay fayl baa tagaysaa kadibna save baa leedahay sidaas uu ku save gareynaya. Okay, inta isla fahanay aan dib ugu laabano refresh baa dhahaynaa marka page-ka refresh kadibna root-ka aan gelino username-ka kadibna login baan leenahay. Let's go, now is good, everything is going well. Database halkaa ka maamulanaysaa mid cusub abuuranaysaa. Goodbye and good luck.